midib takora qaar kurd ay goob magaara naagihii ay qabin looga furtay oo la yiri in ay wada gabadheena ma qabaayo Soomaali naftiisa quray oo golaaday inuu eeyga luuqadiisa barto la doono barto dareenkiisa barto tilmaamihiisa barto oo golaaday gabadhii looga furtay booyadii lagu ay ku mirta kooreysa aabihi ku mirta kooreysa ninkii oo golaaday ee maanta magaalada muqso dhaxdeeda jagboonjiida waaweyn laga soo galay hadda eeya jooga jagboonjiida waaweyn la taagan bal ilaaha idinku dhaarsheeyey askarigaas ma idinla tahay silimaad uu qaato inuu ku qancay mise qadiyad soomaalinimo iyo dadkan isirnaceebka wada ee isirka ummadda soomaali la diriraayo inuu la dagaalamo darteed uu eeygaas xarigiisa u qabtay ani waxaan oran karaa inta aqliga saliimka aqli saliimka wax fahmaysa askarigaas wuxuu u bareeray naftiisana u huray bulshadii soomaaliyeed ee gacanta wada waa sax eeyaha waa soo iibsanay qaarkood way noo joogaan qaar waana loogu deeqay qaarna hadday process noogu jiraan laakiin eeyihii hadii la soo badiyo walaalkeeyo waxaa meesha taala yaa soomaali ee lagu qanci karaa in eeyan loo tababaro eeyuhu waxay ka mid yihiin markii adduunyada dhan la ogaaday sidee agi filosof looga yani hortegi karaa hadda imkaaniyaadka la haysta eeyga kowka adduunyadu waxay maraysaa eeyihii hadda markii ay qarashaadkooda iyo waqtiga ay shaqaynayaan ay yaraadeen hadda adduunyada qaarkood dooli in loo tababaro inuu qarax ka hortagay maraysaa oo aad ka arki kartaan social media iyo meel kasto weydiin kartaa google in dooli uu baara ekspresso lana isticmaalay hal su-aala marka ku leeya walaalkayow in eeyahan aa isticmaalna waxaan soo bilownay 2012 soomaaliya ay soo bilowday 2012 ilaa hadda halyeeyo soomaaliyeed oo ka danqaday qaraxyadan dhacaya ayaa waxay ogolaadeen in eeyaha loo tababaro ay la tababartaan iyadoo culimo la weydiiyey aan u keennay oo culimada la horfadhiisiyey mubanaanta in eeygan la isticmaalo oo si wadaadidii yiraahdeen way banaan tahay waa la isticmaali karaa xitaa iska badaaye waxay soo ugaarsadaan oo ay soo qabtaan la cuni karaa lay ayaa haddana dhaqanka soomaaliyeed wuxuu ka joogaa meel fog oo marka bulshadeen intaan ka wacyigelinaan wadnaa waa fahamsiinaynaa sanad kasta dad cusub oo booliiska soomaaliyeed hore uga tirsanaaya ku biira qaybta edd waxyaabaan la yani explosive dog detective waxa la waa dunyada u taqaan dadaa lagu qanciya inay eeyjiraan ay u tababartaan marka weli tabliiqintii bulshadeena wadnaa bulshadeena wax baraynaa ilaa ay bulshadeena ay ka qaangaarto ay ogaato in eeyga uu xalaal yahay la isticmaali karana waxay ila tahay inaan lagu dhiiri karin eeyga hadii la keeno waa in qofka iyo eeyga hataa ey nin wadaa intay ka tago nin kale ma wadi karo eeyga qofka urtiisa dareenkiisa iyo tilmaamihiisa uu bartaa sababihii loo barayo muddo hal sano ku dhawaadaa la baraa shaqsigii la bari lahaayaa dhib ka taagnaa haddana wacyigelin badan oo wadaa ciidanka booliiska soomaaliyeed xitaa iska badhaaf in dad banaanka aan ka qoranee dadkii gudaha booliiska ku jira hadda lagu qancinayaa inay u tababartaan qaybta ELD-da ayna isticmaalaan waxaana idin leeyahay dhammaantii inta aad ku jirtaan inaad u hambalyaysaan dhalinyarada soomaaliyeed ee maanta gacanta ku haya xayawaanadaasi oo ummadda soomaaliyeed badbaadinaya ee magaalada muqdisho ku dhex wada qaarkoodna xaasaskooda loogu furtaanoo ku xushmeynaya su-aasheeda waxay tahay ciidamo ma joogeen liida shalay to friday evening ciidamo soomaaliyeed ma joogeen meesha ma ilaalinayeen meesha taasoo su-aasheeda waa ilaalinayeen waa kuwa gaariga fashiliyey waa kuwa nimanka gudaha galay haddii ay geli lahaayeen inta soo harta hoteelka gudihiis ku jirta waa baabi'ileed waa kuwa ku dhintay ciidamada ay usoo gurmadeen ciidanka gurmad ku yimid keliya waa meeshay xindhaab u sameeyeen oo xireen oo nana wax kale kor ka soo galiya bulshada soo gelin keliya marka ciidan waa joogeen oo jimco walba waa dareemi kartaa idinkina waa ogtiin liido jimciya lagama maqnaa kara bad iyo beri ciidanaa joogeen laakiin haddana waxaa meesha ku jirta qadar rabbi markii laga tago shaqsi soomaaliyeed oo dhimasho soo aaday miine isku soo xiray oo haddana bulshada taarget garaysanaya waa garan kartaan qiyaas intee la eg oo ku bixi karta marka waa joogeen ciidan jimco walba laga maqnaya qof walba liido tagayna waa dareemi karaa waa ogyahay waana laga shaqaynaya sidee habeenka u seexatiin markay kontan imato maanta darad 28 beritana wax dhacaya maleh waa meesha baa arrinta ka socotaa sidee marka u seexatiin qofka haddii uu kontan ku dhimato donald trump halqo dhegtiisa seegatay naagta way iscashiishay haystay adiga marka sidee habeenka u seexatiin intasaa rabta waa ku maqlaa se usoo xataan cabdinaasir ma wuxuu ku weydiiyey
دار أنا الدولة ده هنا وما يلا ده هو كويس تبي أجرو ناجي وسيا حشكل من وما كورتي أنا ما تركوب تركوب مجرى وكيرو هو كل واحد أنا هين هو الدولة المغلة وما تنتهي جودهم بشرة الصومالية مرمو في كذب دجالة الدعي طبعا إلى إسكو بشيء قابل بإسكو بشيء مجالد المغلسات الدولة دي كم يرجع كلا صار إسكو وعلى جنب حي حد إذا إسكي الوجرة إسكو نفك إذا ما الوجرة أيده ولي بمعمولة أي أنسي كلا نهاي براس السعودة وعي مرك إذا ما إسكو نفك كذب قابك بشرة هو كلا ولي أو براس السعودة لكن بشرة أنت إذا إرجع كهوب كل أيها بخش قطعي هو إلى حررسي إرسنا يقاركوا شعب وياه وتو شباب كلا دراي هو إلا يواجه سي عرسان قاركوت شعب واي والله درر معوسليا مركا مرمر كدب شعب كوبكو عنتو قالي دولة دولي بلوسي يعني أبابل إن ذات كوبكو لو نيقا وكجرا لكن قابكي بروسيسكي واح الله مري لها واح ديارين أباهم واي تاسنا إذنكا إذن كلاسي مانا يوان أكتين حالات دالكو أكجرا سومالين حالات دي كجرتوا أكتين نوال با سديسا إن ليرادو والقوريان كان كسو وريجي دولة دا waxay u baahan tahay in laga dhaadhiciyo in muhiimadu ay tahay in amaankiisa la soo waxbarasho fiican uu helo caafimaad uu helo taasna waa ku socona taasan ka la yahay ninka kale su'aashiisa maana maqayn tahay soo ku waa quickly sukuur da alarme hayi sukuur fi qolal su'aal bas ku yimid maadaan mufassil wala alkaadi waqtina ma hayshina oo su'aal ku yimid walaal walaal maan ku sii nade meeg anaga qiimeynayno waa fowdo ka dhaaf meesha kali hayi sigula alaarta soo jirreen waatan aan ku sheegay aan kuleena waad daba galnay tan aan ku sheegnay aan kuleena saddex dagaal qabay rabtay in dadka maabiyaan quriya wadatay loogu hortagay marka sigula alaarta kasto la sameeyaa waa idin sheegay war wax ka weyn miya jirta nin qarax ku xiran yahay oo Soomaali ka caalisay inaan isku duubto tiraa dadkaaga ha u gudbin adigoo kugula qaraxay horta wax ka weyn ma jirta difaac ka weyn ma jira aa ii sheegi kartaan aa ku qiimeeyaan qof wax difaac wax aa ku qiimeeyaan shakhsi naftiisa dal u dii u horeeyo difaacay مجرى الدفاع كون نكاس كره حق إيران دخل لك قبل أنت سموشي وقبل أنت جو أنصري دخل لك قبل تسمي وبوليس كصومالية دواي أسكري صومالية دواي حالة مع مش كل أنت الدفاع عيدت ك نكوب قتيل سو بلي أسكري صومالية دواي وجارينا الدنيا كلامنا أنت كجارينا إلهي إنسان بعمه أورسنا أو برين ذلك إنه نبي نور نوقد ليه قفل من مش جو صومالية أقصد أنا أقصد نوشك تيب جاري ولا دبص على تري waxaan taa marka muuqata inaysan ciidan joogin meesha la yiraahdo Lido aad ogtiino Friday evening inay tahay maghrib ay tahay dadka wada imaanayaan meeshaad ka ilaali lahaydna joogi lahaydeen oo ciidan meesha joogin aad laga yaa marka waxaan la yaa marka waa aad wax ciidamada markaas u sii joogaan dadka meesha u badan yihiin ayaa Al-Shabaab markaas target gareynayaan marka taasna su'aashayda ku waday taa kugu socda abukaat ka inaad malee maqla haasifan abukaat keenna waa maasantay su'aashada madan dad kala jansiin aan soo koobo abukaat keenana hodan waxay ka mid tahay meelaha qaraxyada ugu daran ee magaalada Muqdisho ay ka dhaceen oo waa ogtihiin umada Soomaaliyeed kama qarsana miinooyinka ugu badan meelaha ay ka qaraxeen waa yaani bulshada iyo booliska day wada shaqeeyaan digmo basiye soo kabanaysa digmo basiye soo kabanaysa waxayna ku xiran tahay haddana deegaanka iyo digmada عبد عسيس يهضم إسكت طبيعة معها عبد عسيس وحقص الدماشات تجا أو يماذا دتك لبعضك خلوا دجم دجن مجال هذا مقدسه دجم هذا هضم يعني وواصح أمان كده وصرعي وأنا لجش قينا يا مدرنا أبو كاته والله وحن هذا جعلنا لها سوماليا دتك أنت أركان أو ما أنت قرا حاصل على أركيسينا أنت قرا ee fashiliye aniga aan gudaha ka ogaahay iyo xogahooda qaar kood wili baaris ku dhiman tahay oo timamkooda in la soo dhameystiray ka dhiman tahay maxkamadda la idin horkeen doono hadda xabsiyada ku jira oo wili baarista ay socoto imagine sida suicide kasoo u dhacay suicide lamida oo qaban qaabsana oo laga soo diyaari meelo fog oo ay isoo bandhigi doona hadda hayna oo saddex qaybood kale ah saddexda qaybood la lagu guuleystay bulshada intaas kadii wixii lagu guuleystay hadaan hore ka bandhigno waxa dhumaa raadadka meelaha la rabo in loo xididaysiibo